oo qaybtana qayb saddexaad wararka ugu dambeeyay dunida warbixinaya cadlan siyaasada ay idin hayada oo dayshana qiimaha leh meel kasta iskastood ma maqlasaan faafinta wararka dawashana qiimaha leh xaqiina sidoo kale xoga keenis falanqeyn xoogan iyo waliba macluumaadka ugu dambeeyay dunida waa xaqannada aan ku bilaabo dawadeys markaan ugu horeysiyo shinaha iyo mareykanka tartan kaliya kama dhaxeeyo ee sidoo kale waxa ka dhaxeeya wada hadallo kuwaasoo marmarka qaarkood wadamada waaweyn maadaama aysan toos iyagu isku qalici karin ay warka ku qaraabe doona gabadha labaad ama qofka labaad ee arrimaha diblomaasiyadda dalka Mareykanka ugu sarreeya gabadha Wendy Sherman ku xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo ninka ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa ku kulansan magaalada Tianjin ee dalka Shiine waxayna ka wada hadlayaan wada hadallo adag laakiinse la sheegay in mararka qaarkood mabaadi' gudays la qaadan doono arrimaha ugu waaweyn ee halkaas laga wada hadli doono waxa ka mid ah go'aamadii ugu dambeeyay gashaanbuurta NATO midowga Yurub Australia UK Canada Japan iyo New Zealand la qaateen kuwaas oo Shiinaha ugu yeedheen in uu yahay wadan gabi ahaanba ku tilmaaman inuu qayb ka noqday weerarada dhinaca internetka ama burcada internetka iyo basaasid xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken ayaa eedeyntii ugu dambeeyay soo jeediyay dowladda Shiinaha una tii ugu dambeysay ayay ku beenisay toddobaadkan iyadoo ku tilmaantay in marmarsiyo muska loo galay oo ay leeyihiin annaga ayaa nolagu marsoonaya in laga hortago horumarka dhaqaale dadnimo iyo kan isdhexgal ee qaaradaha dunida aanu ka sameynay si adraadeedna waa nolol dambaysaya hase yeeshee waxyaalaha kale ee laga wada hadli doono waxaa ka mid ah arrinta South China Sea waa badda cakiran qadiyadeedana Shiinuhu uusan cidna wax uga ogolayn hase yeeshee Mareykanka uu sheegay inuu halkaas maraakiibtiisa qulqulaysa iyo xambaarayaashii sababka nuclearka xambaarsan iyo diyaaradaha hoolan ay dhamaantood tagi doonaan halkaas waxaa la sheegay in Mr. Sherman Wendy marka ay halkaas tagto ay ka sheegi doonto waxa Mareykanka uu doonayo oo ah in ugu yaraan afjaaq la isku afkarto oo ku aadan in ay dhimaan iyaguna colaada faraha badan Mareykankuna uu warka qaraabeeyo masse la filayay ayaa la leeyahay in go'aamo wax tar leh ay halkaas ka soo baxaan tan iyo inta labada nin ee labada dal u kala sarreeya ay iyagu wax staaf karanayaan sida xaliyeyaasha qabaan way dawashan qama badan xuriyad qaranka wasaaraha Mustafa Al-Kadhimi ayaa warkiisa cadeeyay ka hor intuusan fooda darin kulanka arbacada ee ka dhici doona The White House kulankan oo si weyn loo sugayo ayuu ka sii hordegay wuxuuna wakaaladda wararka ee Mareykanka Associated Press u sheegay in ha askari oo shisheeye aysan u doonayn inay sii joogan Iraq wuxuu sheegay inaan loo baahnaa ciidamo dagaalama oo ciidda Iraq si jooga ayuu u sheegay inta wuxuu ku daray in ay isku filan yihiin waxa kaliya Mareykanka aad uga baahantihiin maxay tahay ayaa la yiraahdaa daba wuxuu sheegay in Mareykanka looga baahan yahay laba shay oo kaliya bas waxa looga baahan yahay ayuu yiri wuxuu warwareyna inay kala qayb qaataan sirdoon warsiinaya iyo wuxuu yiri wixii tababar iyo farsamo ah hadii ay noo fidinayaan waa soo dhaweynayna hadii kalena waa ku kala faatixaysanayna ayuu sheegay wuxuuna sheegay in kulanka arbacada uu u sheegi doono Biden in dadka Iraq ay naceen gabi ahaanba ciidamo shisheeye in ciidamo shisheeye wadanka ka baxaan waa muhiim ayuu sheegay wuxuuna sheegay in wadanka Iraq uusan noqon karin masrax dagaal oo ay ku bareetamaan dalalka Iran iyo Mareykanka wuxuuna sheegay in dalkiisa haatan iyo dadkiisa ay khaati billahi ka taagan yihiin qadiyadaasi laba askari oo Turki ahna waxaa lagu dilay qoyiga dalka Suuriya waxaana la sheegay in laba kale ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar dhinaca hoobiyaal lagu soo qaaday sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga dalka wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sheegtay in dawladda dalkaasi ay kaga jawaabtay hub aad u culus oo talaariya waxaana la aaminsan yahay in kooxda si weerarka soo qaaday ay yihiin kooxda kurdiyiinta ee Syrian Kurdish mareeshiyada loo yaqaan YPG ama People's Unity Police Protection Unit la yiraahdo ama waaxda badbaadinta dadka ayagu la baxay waa hawlgalkii loo yaqaanay The Euphrates Shield ayaa wali sii socda waxaana ay dawladda dalkaasi sheegtay inaysan marnaba aysan ka gabanqaabsan doonin inay weeraradaasi ay joojiso ilaa iyo inta kooxdaasi laga soo afjarayo waxaa la sheegay in meesha weerarku ka dhacay yahay xarunta ama magaalada Al-Bab aagga Al-Bab ee ciidamada dalkaas Turkigu ay ku sugan yihiin wararka waxaa la dhinaca dunida dawladda Suudaanna waxay sheegtay in ay ku soo fateen biyo aad u badan xataa markii biyo xidheenka ay sameysay dawladda Ethiopia inkastoo aan la garanayn biyaha Ethiopia ay soo deysay oo ku soo deysay kadib markii biyo xidheenkeedu u buuxsamay in kale haddana sidii wararku sheegayaan waxaa la sheegayaa in biyo xidheenka kooban ee loo yaqaan Mirow dam ee dhinaca bari ee dalka ku yaala gaar ahaan duuleedka magaalada Alfaw ee gobolka Qatrif ay ku soo dhaceen biyo aad u xoogan sida TV-ga Al Arabiya ee dalka Saudi Arabia uu soo sheegayo dawladda dalka Suudaan ayaa arrinta ka hadal laakiin sida warbixinta
wargeyskan helay ama TV-gan Carabiga ayaa sheegay inay soo xigteen dad goob joogayaal waxaana la arkay biyaha oo heer aad u badan dhaafay lama garanayaan roobka dunida ka dhacaya ay arintaas keeneen iyo in sidoo kale ufo kale ay arintu tahay oo biyo aad u badan lagu soo daayay dalka Hindiya intayna isla biyaas ka bixin waxa ka dhacay kasii socda masiibooyin dhinaca roobka waxa la arkay ayada oo mid kamid ah buundooyinka waaweyn ee gobolka Himachal Pradesh ay soo duntay kaasoo ay ku soo dhaceen dhul go'aad weyn oo dhinaca buuraha ka yimid 9 qof oo meesha aaga ka dhawaa ayaa dhintay dad ayaa toos u duubayay markii masiibadu meesha ka dhacday dhul go'una wuxuu ahaa mid khatar badan dhagxaan aad u waaweyn oo dandaama ah ayaa la arkay iyagoo soo ku soo dalandaleenaya goobta isla markaana bridge-ka ama buundada weyn goonaya waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasii ay ka dhaceen dhibaatooyin aad u weyn dadka dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen dalxiisayaal isla dalka gudihiisa ka tagay oo gobolkan u dhalan waxaana la sheegay 9 qof halkaasii ku geeriyooday kuwa kale ku dhaawacmeen ra'iisul wasaaraha halkaasii Narendra Modi ayaa ka tacsiyay masiibada halkaas ka dhacday balse dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaleeceeyay inay ku fashilantay gabi ahaanba dhibaatooyinka dhinaca ka jira dalkaasi marxaladaha kala duwan soo maray dadka reer Uganda waxaa la sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ay bilaabeen inay iskaga daweeyaan qaar ka mid ah darawagooyinka caleenta ee dalkaasi ka baxa kadib markii ay waayeen dawooyin ku filan waxaa la sheegay in cusbitaalada dalkaasi ay noqdeen kuwo buux dhaafa gaar ahaan kuwa dowladdu maamusho halka kuwa gaarka loo leeyahay private-ka ana ay noqdeen kuwa aad u qaali ah oo qofka haddii uu goobta isoo taagaba la weydiinayo $1,000 oo lacag horta inuu meesha dhigo si uu u helo oxygen ama neef lagu xiro naqas bahasha keenta ee neef caawiyaha dadka ayaaba la aaminsan yahay inaysan lacagtaasi awoodi karayn nin ka mid a dadka dhibaatooyinka ay la kulmeen wilaada David Samki oo 54 jir oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga lagala yahay oo kasoo jeeda degmada Wakisi ayaa waxa uu sheegay in markii uu tagay cusbitaal gaar loo leeyahay la weydiiyey 3.5 million waa 3,500,000 oo kun oo lacagta Uganda shilin taasoo u dhiganta $1,000 oo lacaga balse wuxuu sheegay inuusan weligiiba lacagta la tirin sidaa daraaddeedna waxa uu yiri waxaan iskaga noqday gurigayga waxaana bilaabay inaan isku daweeyo ayuu yiri Knaps iyo weliba wuxuu yiri daroogooyin kale iyo inaan qaato ayuu yiri dawooyin iyo is-uumin aan isku bilaabay dhakhaatiirta qaar ayaa ka digay in uumiska faraha badan uu keeno inuu biyo ku celiyo saableyda qofka isla markaana biyahaasi ahayd oo dhibaato aad u xoogan ay keenaan ugu dambeyntana ay qofku ku geeriyo karo heeg dawashana qiimaha leh qodobo warbixino ayaa noo soo socda dabcan dawashana qiimaha leh oo muhiim ah dawladda Mareykanka ayaa hadeerto war qoraal oo kasoo baxay waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka gar ahaan taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanku wuxuu ku dhawaaqay inay ka qaadeen talaabooyin waaweyn oo dhinaca cirka oo daalimaan kadib markii wararka horeed ku dhigaysanayeen in ay dabcan ay dawladda dalka Mareykanka ay dib u eegi doonto qadiyadka waaweyn ee dhinaca dagaalada ay ka waday Soomaaliya iyo Afghanistan wagtiyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka General McKenzie ayaa waxa uu General Kenneth McKenzie ayaa waxa uu shirayay oo ku qabtay magaalada Kabul oo sheegay in ay si wadi doonaan inay ka caabiyaan dawladda duulimaada sida hirka u soconaya kooxda Taliban ay ka sii wado inay ku balaariso gobolada qaar kood arinta yamaanasa kadib markii 34 gobol oo kamida 37 gobol ee dalka ay ku soo rogtay dawladda dalkaasi bandow habeenkii waxaana uu sheegay in Taliban aan laga yeelinin inay xog wax ku maamusho balse siyaasad ha wuxuu sheegay taliyuhu inay sii wadi doonaan inay taageeraan dawladda madaxweynaha dalka Tunisiana wuxuu xilki ka tuuray ra'iisul wasaaraha ee qirta isku ahaayeen barihii ugu dambeeyay kadib markii uu halkaas ka sii socday mudaharaad war qoraal oo soo saaray madaxweynaha dalkaasi ayuu wuxuu ku sheegay in ninkani uu u muuqdo nin markaas aan ka hortageynin dhibaatooyinka halkaas ka jira iyo qayb inuu ka yahay wuxuu ugu yeeray mudaharaadada qalalaasaha isku bedelay madaxweyne Qais Saciid wuxuu u sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hisham Mishishi inuu shaqada ka tago wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid awood u leeyahay walow dadka qaarkood ay sheegayaan in ay tani tahay loolankii ugu adkaa ee 2014 ka dhaca dalka kadib markii la sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu isagu kaliyii go'aansado inuu eryo ra'iisul wasaaraha sida Soomaaliya oo kale camal waxaana la sheegay in dad badan ay arintaasi aad iyo aad ay haatan u falanqeynayaan oo leeyihiin maxaa dameyn doona warka qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Carthage ee magaalada Tunis ayaa lagu yiri sidan dad badan waxa ay ku daaleen munaafaqada khiyaano wadaninimada tuugaysiga iyo boobka iyo sidoo kale xuquuqda dadka ayaa lagu yiri warka qoraalka markaasi madaxweynuhu wuxuu la hadlayaa ra'iisul wasaaraha iyo dadka mudaharaadaya labadaba waxaan uga digayaa qof kasta oo isku dayo inuu qori wax ku qaato qori ayaa laga hortagayaa dad xabad rido xabad ayaa ciidanku kugu jawaabayaan ayaa lagu qoray warmurtiyeedka isla ra'iisul wasaaraha lagu caydhiyay waay balse talaabada uu qaaday madaxweynaha ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin talaabooyin dhinaca markaasi ah afgembi military oo madaxweynuhu uu ku qaaday dastuurka ee dalka
qoraallo kale oo madaxweynuhu soo saaray ayuu ku sheegay inuu baarlamaanka laalay isla markaana oo kala diray, halka sidoo kalena dad badan ay isugu soo baxeen magaalooyin ka tirsan dalka Tunisia, kuwaasoo madaxweynaha ku eedeenaya inuu qaaday tallaabo afgembiya. Ururka ugu weyn ee baarlamaanka gudoomiyahoodu ka socda ee Naxda ayaa waxa ay loogu baaqay taageerayaashooda inay sameeyaan isku soo bax iyo xoogan oo ay ku difaacayaan dastuurka iyo hay-adaha qaranka, waxaana madaxweynaha loogu baaqay inuu usoo noqdo dastuurka isla markaana uu joojiyo tallaabooyinka u eeg ay yiraahdeen in uu ku bartamaysanayo qaranimada dalka. Si kastaba ha noqotee, wakaaladda wararka Reuters ayaa soo tebisay inay khadka telefoonka uu kula soo xidhay gudoomiyaha baarlamaanka Rashiid Qanuushi, kaasoo sheegay in dalka waxa ka socda ay yihiin afgembi dhinaca dastuurka oo madaxweynuhu ku dhawaaqay, taasoo uu sidoo kale intaasi ku daray inay tahay dhibaatooyin waaweyn oo madaxweynuhu la soo banbaxay xilli adag oo dalka uu wajahayo. Arrintan ayaa u eg markaasi qalalaasa dhinaca siyaasadda ah oo ka bilowday dal loo arko inuu ka faa'iiday dhaqdhaqaaqii kacdoonka carabta ee sanadkii 2011 ka bilowday, iyadoo dalkaasi ay doorashooyin saxiixiga ay ka dhacayeen, sidoo kalena ay dalka ka jireen markaasi iska horimaado dhinaca siyaasadda u dhexeeya ururo ku guuleysa waayey majoritiyada ama aqlabiyadda dhinaca cidda dhisaysa dowladnimo rasmi ah, taasoo ay ka hatay jiitantay isla markaana dowladdiisku kankeenka ahayd dhinaca marka la eego xisbiyada kala duwan ay haatan lugta la gashay arrimo dhinaca qalalaasa siyaasadda xoogan. Hagaag dabeeshana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunida siyaasadda caalamka oo dhan qodobo warbixino waaweyn dunida iyo wararka ugu dambeeyey. Macron ayaa waxa uu khadka telefoonka toos kula hadlay ra-iisul wasaaraha yuhuudda wuxuuna u sheegay inuu jawaab iyo ka bixiyo tafaasiil ama uu kala cadeeyo oo faahfaahiyo weerarka la isticmaalay dhinaca barnaamijka Pegasus loo yaqaano caanbaxay, kaasoo noqday kan ugu halista badan ee dunida. Waxaa la ogaaday macluumaadka lagu ogaaday in dalalka isticmaalay dadka u isticmaaleen telefoonka ay jabsadeen isla telefoonkii laftiisii markay xogtiisii la baxeen ayay isla isagii ama isla itemkii ama isla telefoonkii waxay u isticmaaleen ayaa la yiri inuu basaas u sii noqdo telefoonkaagii oo la jabsaday. Haddana dadkii kale ee gaararkaaga joogay, xafiiskaagii, haddaad madaxweyne la shaqeyso iyo haddaad la shaqeyso shirkadba, lagu sii ogaanayo oo waxa eriyadaada dhan jooga haya telefoonkaagii oo dad kale isticmaalayaan lagu duubayaa, kadib oo lagu dhuuqayaa ayay ka dhiganta. Waxa uu khadka telefoonka toos ula hadlay markaasi kadib markuu ka mid noqday dhibanayaasha telefoonadooda la jabsaday, mise Macron ayuu yiri, waxaan ka rabaa Naftali Bennett inaad ka bixiso tafaasiil isla markaana aad qaada dhigto sababta aad u ogolaatay in aad bixisaan barnaamij noocan oo kale Pegasus la yiraahdo. TV-ga CNN ee dalka Mareykanka oo ka mid ah TV-yada sida weyn u taageera Israa'iil ayaa waxa uu ku tilmaamay in dowladda Israa'iil ay arrintan lug ku leedahay, isla markaana hay-adeeda Mossad la yiraahdo ay halista ah ay qayb ka tahay kuwaasoo adduunka ku daadiyay shabaag dhinaca basaasidda ah, kadibna ka dhigay in waxay ka sameeyaan fikrad ay ka sameeyaan balaayiin dollar, waxayna ku tilmaameen in ay tani tahay khatar aad u weyn oo dhinaca teknolojiyadda ah oo Israa'iil ay go'aan ku gaadhay inay dimuqraadiyadda iyo dadka ammaankoodaba kaga hortagto. Dalalka ilaa deerta la ogaaday inay isticmaaleen waxaa ka mid ah dalalka Bahrain, Kazakhstan, Mexico, Morocco, Azerbaijan, Hungary, Hindiya, isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudigana waa lagu xantay laakiin lama cadayn. Heeg dawadayaal, wararka wacala dhinaca dunida siyaasadda dunida xogaha waaweyn meel kasta iyo maalin kastaba. Warfarin Media haddii baydmo dawadashana qiimaha leh iyada oo hadeerto ay tahay muddo 2 toddobaad ka bacdi markii dowladda Sri Lanka ay ku dhawaaqday inay masiibadii ka dhacday baddeeda bishii May 20-keedii kadib markii markab sida shixinad 350 metric tons oo saliid ama shidaal ah iyo 81 markaasi containeriska waxa loo yaqaano oo alaab khatar ay ku jirto ay ka mid tahay maadooyinka loo yaqaano nitric acid-ka iyo tan kale toxin-ka ama sumaha kale ay ka mid tahay kiimikada nooc loo isticmaalo in lagu sameeyo caagadaha waxyaalaha plastika lagu sameeyo ay ku duldumay ama uu ku gubtay baddeeda 20-kii bishii May isagoo ku socday magaalada Colombo, ayaa waxaa haatan la sheegay in baddaas ay wasakhowday oo ay lacag badan dalka Sri Lanka ay ka heli jirtay isla markaana ay ku caqad doonaan halka. Sri Lanka waa dalkii ilmaha yar gubay ee muslimka adabka qabadsiiyay markii uu dhintay ee xanuunka faafaa daran uu dhintay ama soo rogay dadka muslimiinta xitaa in la gubo, oo ah dal markaasi jasiirada oo ku yaala Asia isla markaana ay koox kakan ay ka taliso oo labadna walaalaba dalka ka taliya.
هاتن وحالة شيء إن كمانان يو كمانان مليون أو شيء أو حيوان هذا النوع آه يكون جريودين بدو ده العق أذ ما قسمه شرنا تضد أنا جالس كعرر كهول لا لي هاتن وحالة أرك يدو يالي يدو بدو كرك ده أن إيه حابيان قشن كي عقده واحد على لوجو ترجع لي أصل أو هاريس بدن يبدو يوم يدرك يدس بدري أيدو ضد كي غير قلبت كه هاي أرك سكت مش ليش ريا كوي إيش يا كي ما تري بيا ليدي برتمها يروب أوتن إكيد من جالس ريا استمر كأنا أي كبي هم بديدين هرستك طلب كوجو تمرية وحوي يدشان غيرها ور أذو فرحات بدن وضد oo ka tabaan dadka cibaadada jecel ay ku farxi doonaan dawladda boqortooyada Saudi Arabia waxay sheegtay in albaabada loo furay imradi sida wakaaladda wararka ee dalkaasi ay ku soo warantay waxaa la qaadayaa dhamaan go'aamadii iyo waxii loo yaqaan markaas isbaarooyinka horyaalay muslimiinta dunida waxaana u tamashleed doonaan ayaa leeyahay tagi doonaan xaramka in ay ku soo marreystaan tan hirgelinteeda waxaa la sheegay in ay su'aalo badan daba yaalaan gaar ahaan dhinaca loo gudanayo oo la raaci doono qodobo waaweyn waxaa sidaasi ku sheegay war qoraal oo soo saaray ku xigeenka arimaha masaajidka barakeysan ee Makkah al-Mukarrama waa ninka ku xiga Sheikh Cabdiraxmaan Sidaysi oo leeyahay Sa'ad bin Muhammad al-Muhaydi wuxuu sheegay warka qoraalka ku sheegay in wixii loo gaaray baaleeri 25kii bisha oo ka bilaabatay maalintii saacadeen hadda ahayd ka bilaabadoon xiliga soo saarayeen barkii ayaa leeyahay intaan la hanbarki la gaarin saacadu is kala wareegin waxay noqon doontaa ayaa leeyahay arintaasi mid furan waxaana dadka loo sheegi doonaa loo wadaagi doonaa tafaasiil dheeraada sanadkan ayaa ahaa sanadkii labaad ee dad xujay ahaysan caalamka uga dhoofin xajka barakeysan iyadoo malaayiin iyo malaayiin ay tigi jireen ayaa 60,000 uu ahaa sanadkan dadkii xajiyay intaan ku joojiyo dalasho qiimo leh tan iyo intaan isku arki doonaa barnaamijka kan xiga maana